Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Galgaduud, waxayna dhacdaa dhinaca waqooyi bari ee gobolka, waxayna 18 kiiloomitir u jirtaa xeebta Mareeg ee Badweynta Hindiya. Degmadan ayaa markii ugu horeysay la soo degay sanadkii 1937 kadib markii dadkii deganaa Mareeg oo ahayd magaalo taariikhi ah ay ka soo guureen dagaalkii labaad ee adduunka. Kolkaasi oo Talyaaniga iyo Ingiriiska uu dagaal dhinaca badda ku dhex maray, madaxdii gumeystihii Talyaaniga ayaa ku booriyay in dadkii ku noolaa Mareeg ay ka guuraan, kuwaasi oo marka laga reebo Talyaanigii isugu jiray Hindi iyo Carab iyo beelo kale oo Soomaaliyeed. Hindidii iyo Carabtii ayaa u hayaameen magaalooyinka Cadalle, Xamar iyo Baraabe, halka reer Mareegii asalka ahaa ay u soo hayaameen dhinaca deegaanka Ceeldheer oo xilligaasi ahaa meel ay ku yaalaan ceelal oo kaliya. Magaalada Mareeg oo ahayd saldhiggii saddexaad ee maamulka Talyaaniga dalka Soomaaliya ku lahaa ayaa ahayd magaalo leh daaro qadiimi ah, cimrigoodana lagu qiyaaso ilaa 400 sannadood, iyo kuwa Talyaaniga ka dhisay, kuwaasi oo intooda badan weli ka taagan halkaasi walow qaarkood aad u gaboobeen. Haddana waxaa weli bad qaba masjidkii Sheekh Daa'uud Culusow, saldhiggii booliska, xabsiga Moosawa, xafiisyo iyo guryo fara badan. Xaaji Maxamed Afrax Fare ayuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee dhisme ka kooban guri iyo dukaan ka taago degmada Ceeldheer. Dad badan ayaa isla markiiba qaatay fikirkii xaajiga, taasoo suurtagelisay in ay Ceeldheer noqoto xarun ganacsi ay u soo dukaamaysi tagaan tuulooyinka ku dhow iyo dadkii reer miyiga ah. Waxaana dhammaan u soo wada guuray dadkii reer miyiga oo nolol ka bilaabay halkaasi sanadkii 1954, waxaana la sameeyay doorashadii golaha odayaasha, waxaana ka mid ahaa Geedi Shadoor Warsame, Cadaabe Cali Geedow, Afrax Fare Cabdi, Maxamed Afrax Garuun, Siyaad Daamey Cali, Cali Weheliye Daba Yare, oo Hilowle Cali, Cosoble Xarar Saar. Raggaasi waa maamulkii jiray xilligii Mareeg, waxaana lagu kordhiyay raggaani Cumar Casir Gabootoy, Macalin Cabdulle Xaayo, Maxamuud Cilmi Dacay, Xasan Afrax Fare, Sheekh Xasan Maxamed Afrax Tima Dheere, Sheekh Ibraahim Qabowe, Xaaji Imaan Geedow. Tuulooyinka iyo deegaanada hoos tago degmada Ceeldheer waxaa ka mid ah Masagawa, Galcad, Ceel Maxabare, Budbud, Caga Cade, Tuulo Sahal ama Tixinle, Cali Yabaal iyo tuulooyin kalentood oo fara badan. Madaxdii Soomaaliyeed oo booqashada ku tagay degmada Ceeldheer waxaa ka mid ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligaasi isna ra'iisul wasaare ahaa. Sidoo kalena waxaa 2 jeer booqasho ku tagay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sano ka talinayay dalka. Degmada Ceeldheer waxay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan leh oo isugu jira caafimaad, waxbarasho, isgaarsiinta iyo adeegyo kalentood oo bulshada laga maarmaan u ah. Degmada waxay leedahay isbitaal qalabeysan oo qabta adeegyo caafimaad inta loo baahnaa. Dhanka waxbarashada, iskuul, dugsi hoose, dhexe iyo sare way leedahay, walow aysan jirin jaamacad ka howlgasha degmada Ceeldheer, oo ardayda waxay u soo hayaamaan markay dugsiga sare dhammeeyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kalentood dalka. Maxamed Muxudiin Abuukar, Maxamed Toxab, Jowhar TV. inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka